ee bulshooyintana waxaan u sheegayaa in TV-ga codka bariga Afrika oo ah TV ballaaran oo luqado kala duwan ku hadla, xarumo waaweyn leh, in uu TV-gu yahay TV sii jiraya, TV aanay waraaqi xanibayn, in barnaamijyada iyo wararka inuu isbaahinayo. Haddii Hargeysa la xiray, haddii Soomaaliland oo dhan xafiisyadeedii laga xiray, wuxuu leeyahay xarumo waaweyn oo ku yaalla Nairobi iyo Lagos oo Nigeria ku yaalla. Marka maantaba waxa wararka laga soo akhriyayaa waxa weeyaan wadamada kala duwan ee Nigeria iyo Kenya. Agaasimaha guud ee telefishinka codka bariga Afrika Xuseen Jaamac Xasan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ayaan darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay xayiraad ee xukuumadda Soomaaliland telefishinka ka saartay deegaanada Soomaaliland. Waxaan ahay Xuseen Jaamac Xasan, agaasimaha guud ee TV-ga codka bariga Afrika ama CBA TV. Waxa halkan aan shir shiraayid ugu qabanayaa in aan kaga hadlo waraaq naga soo gaadhay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waraaqdaas oo ku saxeexan yahay wasiirka waxa ay ku qornaa qodobo odhanaya in TV-ga CBA lagala noqday ruqsaddii lana xayiray sida ku qorayd. Taas oo aan leenahay taas iyagoo ku sababeeyey wasaaraddu ku sababaysay in TV-ga ruqsaddiisi dhacsan tahay. Taana waxaan leenahay TV-ga ruqsaddiisu ma dhacsana, ruqsaduhuna ma dhacaan. Waxa dhaca waa cashuur. TV-gana waa cashuurtiisi waa mid cashuuran oo waqti uga harsan yahay cashuurtii waqtigu cashuuraa macal. Ruqsadna saa ku haysta weeye. TV-ga codka bariga Afrika waa TV laga aasaasay Soomaaliland. Waxaan u baahiyaa wararka iyo barnaamijyada luqadda Soomaaliga iyo Ingiriisiga. Markay sidaa tahay, waxa kaloo waraaqda ku qoran oo eedn looga dhigay in aanu baahino warar kicin iyo iska horkeenid bulshada. Taana waxaan leenahay waa been. TV-ga codka bariga Afrika ma baahiyo mana sii daayo wax ku saabsan kicin iyo iska horkeen bulsho. Haddii aan eedna looga dhigayn in aanu baahino waajibka saxaafadda ee ah in aan dhinacyada oo dhan wararkooda baahino, taas oo ku jirto mas-uuliyiin dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliland oo ay ku jirto dad shicib ah u kala duwan, taasna aan kala midnahay TV-yada iyo warbaahinta ka shaqeysa Soomaaliland. Waxa kaloo aan halkan ku caddaynaynaa in TV-ga codka bariga Afrika uu mar walba uu yahay TV ku dadaalaya in uu bulshada u soo gudbiyo warar xaqiiqa ah. Waa laga yaabaa inay dhaliil arkaan dhaliil kala duwan, mucaarad la dhaliilayo, mucaarad wax dhaliilaya, dhinacyada kala duwan isla dhaliilaya. Waana sunnaha siyaasadda adduunka. Saxaafadduna waa ku waajib inay dhan kasta warkiisa baahiso. Taasi markay sidaa tahay, waxa aanu ceeb weyn u aragnaa in ay wasaaraddii in ay soo qorto waraaq ay leedahay shirkad ganacsi ayaan kala noqonayaa ruqsad. Waxaanu garanaynaa ruqsad marka la helayo inta wadee loo maro. Wasaaradda la maraa ee ku shaqada leh, waxaa la maraa wasaaradda ganacsiga, waxaa la maraa xeer ilaalinta. Marka intaasoo dhan ay marto oo qofku ruqsada helo uu ku shaqeeyo, uu shaqo abuur u sameeyo, uu ku howlgalo, ma aha wax fudud oo intuu wasiir soo qoro ama wasaaraddu soo qorto ay odhan karto ruqsad baanu la noqonaynaa. Wax suuragalana ma aha, waxaanu aqbali karaynana ma aha. Taasi waxay ceeb ku tahay nidaamka dowladnimo ee 31 sano ka hana qaaday Soomaaliland. Waxay ahayd haddii ay dacwad qabaan, dacwad waa naga dacwoon karaan wasaaraddu, cid kale way naga dacwoon kartaa. Laakiin waxay ahayd inay tagaan hay-adaha ku shaqada leh ee garsoorka, inay tagaan oo gartayda halkaa lagu qaado oo aan halkaa dee lagu kala baxo. Laakiin Soomaalilandna kamay dhicin, adduunka meel kale ay ka dhacdayna ma jirto in ruqsad ganacsi si yaroo fudud oo bilaa maxkamada shirkad ganacsi layska xidho. Marka waxaanu leenahay wasaaradda waxaan u soo jeedinaynaa inay arrika ka noqoto, ay waraaqda la noqoto, ay raaligelin bixiso, ay ogolaato in waddankan dastuurka u yaalla ee dimuqraadiga ah in sidiisa aynu ugu dhaqanno oo aynu warbaahintu xor noqoto oo ay
حرية القول ونقضوا مد إن كتر تومية نظام كان نقاضني إن بالشوين تنوح حلو شيء إن تفي جعود كبرج أفريقيا أو أتي في بلارن والله قضب كلا دوان كهلا حرمه وأوين له إن وتفي ويهي تفي سيتشرية تفي أنا وراقي حنبين إن برنامج هذا يوراركا إن باهينيو هدي هرجي صلا حري هدي سومالان أردن حفيسيدي لقى حري وحوليه هاي حرمه وأوين أو كي يلا نيروبي يو إن ليغوس أو ناتشيريو كي يلا مركب ما أنت بقى وحورك لقى سو آخرية وحويان إن وده ماذا كلا دوان ناتشيريا يو كينيا مركب وحنا لنا هاي إن وأنا وقول باقي إن عيد كستو حرية القول كشعل عيد كستو أو شعل ديمقراطية دا يو دولة نيمدة سومالي لان إن أرينكاس أي عمباريان إن أرينكاس إن لا أركو إنه يهاي ميت إن لفشبكو إن دولة نيمدة ينظام كي ديمقراطية إنه قاعدناي إن سومالي لان وحنا بالشدة وقول باقي إن إن أي حرية القول كجرب استعجان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورسام سعيد علي ورانكا ورباهين تي اس بي سي مقالة دهر جيسة. كفرحي إيه الكاقة أصحابت هذا يقرابة دهضا قول لسودك أبكى الدهب شيل سياد سفوضو اللعاقو قدرتو مركا أدل سودك تو أبليكيشن كدهب شيل إيه اللعاقة ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إيه اللعاق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فضيدي هاجة مالية دي.